wuxuu ku saabsanaa ama dib loogu eegayay natiijadii kasoo baxday qiimeyntii xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed uu ku sameeyey marxaladihii deegaanka iyo xisbiga gudihiisa iyo maamulkii jiray. Marka natiijadaasaa dib loogu eegayay, waxaana lagu sii bidaaminayay halka looga sii ambaqaadi doono isbedel guud oo deegaanka iyo dowladda cusub sidii ay waxna qaadi lahayd. waa garta abshir. Marka soomaalida ka qayb gashay ee maanta la kulantay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ma ku qanceen wixii uu ra-iisul wasaaraha u sheegay? Runtii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dadka soomaaliyeed usoo gudbiyey fariintiisa qaran ee iscafiska iyo midnimada iyo jacaylka in ay aqbalaan, isla markaana waxa uu dhiirigelinayay isbedelka oo si sal ballaaran ama si qoto dheer deegaanka ay ballan qaadeen in looga fulin doono. Marka taas ayay dadka soomaaliyeedna iyaga oo runtii si cadcadaan iyo dhiiraan leh usoo bandhigay dhibaatooyinkii ka jiray ama ka dhacay guud ahaan deegaanka iyo nidaam xumada baahsan ee la degtay deegaanka soomaalida ay si hufan ugu soo bandhigeen. Marka dadku aad bay ugu qanacsanaayeen runtii xukuumadda cusub